kulanti wacan daawadayaal kusoo dhawaada war wixii dalka iyo daafaca caalamkaba naga soo gaadhay oo hadaha iyo kulaad kala socon jirteen warbaahinta daljir waa 14ka bisha maaj sanadka 2019 qodobada warkeena caawaad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah caasheel yaasoo weli aan helin cadaalad iyo waalidkeedoo ka hadlay halka ay wax marayaan xukuumadda Puntland oo 14 qodob ka soo saartay shirkii jahaynta siyaasadda ee Puntland shacabka Buurtinle oo ka qayb qaadanaya wadada dhismaha wadada dhex marta magaalada Buurtinle iyo shirkadaha maanta lacag ku biiriyay wararka caalamkana waxaa ka mid ah diyaaradii dhowaan ku dhacday dalka Ethiopia oo nooceeda adduunka laga mamnuucay intaasi waxay ahaayeen qodobadii warkeena ugu doorka rooraa haatana warkiyo fidsan waxaa istuudiyaha daljir ee garow idin ka soo jeedinaysa anoo xawa axmed maxamedda caasheel yaasoo 24kii bishii hore lagu dilay magaalada kaalkacyo ee xarunta gobolka midoobay ayaan weli helin cadaalad waalidkeeda oo maanta la hadlay warbaahinta daljir ayaa ka warbixiyay halka ay wax marayaan iyo dadaalaha lagu doonayay in cadaaladda lagu horkeeno kuwii falkaasi ka dambeeyay sida uu warbixintan inoogu hayo wariyaheenna Khadar Cawl Ismaaciil oo istuudiyaha daljir garow weyn ugu diyaariyay aabe Ilyaas Aadan Maxamed oo ahaa baha dhalay caasha Ilyaas Aadan oo 24kii bishii hore fal aad u foolxun oo isugu jira dil iyo kufsi loogu geystay magaalada Gaalkacyo ayaa wareysi uu siiyey warbaahinta daljir kaga hadlay halka ay maraysa baaritaanadii la waday ee ku aadanaa dadkii loo qabtay dhacdadaasi oo weli aan maxkamad la soo taagin anagu sidii dadkaanaa dadka loo xiriyay cashar baana la wareystay wareysteen kibdaadi ilaa iyo maanta waxaan ka hayaan jiray marka dawladdu wax wadanba war ah dawladda dawladda oo tagaa la yiri asalax waxaan isinaya iyo wixii war ah arbacada madalabiyay arbacada salaahay ee dagaalada dhacay iyo khamiista maanta khamiista aniga aan loo tagin hawlaha kala jiray ee mataara dadkaas ilaahay marka shirkada balansanahay inaan u tagno asagu markaa wuxuu yiri maantii hore oo todobaadkii dhawaa afar nin baa dembiga la haysaabiyay afar nin yaa la haysaabiyay dembiga waana arbacada iyo khamiista waasaani waxaynaan hayaan iimaan Ilyaas Aadan ayaa sheegay in dadka falkan geystay ay aqoon u leeyihiin qoys ahaan darisna ahaayeen isagoo si wata hadalkiisa ayuu sheegay in marnaba uusan ogolaan doonin wax wada hadal ah oo ka baxsan sharciga ilaa haddana aysan jirin cid ay ka wada hadleen dadka dadkaana qabsan hayana gooyada kusoo geeyey waa daris bayna leeyihiin oo laba bilood baa naga xigay oo aan isinayn labada naga taqaanin dadka meesha dagaway taqaan oo jidka la hormaro iskuulkana loo aadaa magaalada loo aadaa raaxay wax shakiya kanayna fadire qoriyada qolka ula galeen ma jirto laakiin magaalada barbugaanta badan baa iska jirto in leeyahay lacag bay qaateen waxaas xermigooda dadkan waa aad ay u hadlaan cidii jirinle ma jirto aniguna raalli kamahi nimana ogolaanayo waxaan taagnaa sharaacda islaam baan taagnaa halkaa waxaan ka galay Khadar Cawl Ismaaciil warbaahinta daljir garow shirkii jahaynta siyaasadda ee xukuumadda Puntland ayaa maanta lagu soo gebagabeeyey magaalada garow ee caasimadda Puntland mar kale wariye Khadar Cawl Ismaaciil ha ku noqdo shirka jahaynta xukuumadda Puntland oo 3 maalmood ee u dambeeyay ka socday magaalada garow ayaa maanta la soo gebagabeeyey warmurtiyad laga soo saaray shirka ayaa looga hadlay ahmiyadda dawladda Puntland siinayso xoojinta ammaanka kobcinta dhaqaalaha nidaamka doorashooyinka arrimaha federaalka iyo difaaca xuduudaha wasiirka wasaaradda qorsheynta horumarinta dhaqaalaha iyo iskaashiga caalamiga ah ee Puntland cabdiqafaar xange ayaa wariyeyaasha kula hadlay xarunta wasaaradda qorsheynta oo shirku ka socday muddo 3 maalmooda dowladda Puntland waxay hormuud ka tahay mar walba dadaal iyo qorshe kasta oo adkeynaya midnimada iyo dowladnimada Soomaaliya oo ku dhisan hannaan federaali ah oo wax la wada leeyahay waxna la kala leeyahay iyo sarreynta sharciga labo si loo hirgeliyo nidaamka federaalka ah waxaa lagama maarmaan ah in ahamiyad gaar ah la siiyo dhammaystirka dastuurka iyo xeerarka kale ee muhiimka u ah inta dastuurka iyo xeerarka kale dhammaystirmayaan waxaa lagama maarmaan ah in wada tashi iyo is-afgarad
لغاية شو نظامك وذا شغينت إيوه وحوذاك هايداها هير فدرال إيه هير بنتلان صدح سيدو قوة تستورك فدرال كأهي شرعية دا أيا سحيان لامها دولة فدرال كأه وحواجب أه إن لغت تلقليو دولة حبناها كأه دولة فدرال كأه سيد لوير يا خلافك لون حوشيو كالسوني دا إيه وذا شغينت عفر سيدو قوة تستورك فدرال كأه gorgortan iyo heshiis walba oo saameyn ku leh dawladda Puntland gorgortan iyo heshiis walba oo saameynaya dawladaha xubinta ka ah dawladaha dawladda federaalka ah waxa waajib ah in laga qayb galiyo oo uusan ku koobnaan kaliya dawladda federaalka ah sida darteed Puntland waa inay qayb ka tahay wada hadal walba oo saameyn ku leh deegaanada Puntland gaar ahaan wada hadallada u dhaxeeya dawladda federaalka ah iyo maamulka Soomaaliland shan hukoomadu waxay mudnaanta ugu sareysa siin doontaa sugidda amniga gudaha iyo xuduudaha Puntland waxaa shacabka lagu wargelinayaa inay si dhow ula shaqeeyaan kuna kalsoonaadaan awoodda laamaha amniga lix dawladda Puntland waxay mudnaan gaar ah siin doontaa xoojinta midnimada dalka iyo dhulka Puntland waxayna si buuxda uga hawlgalaysaa difaaca xuduudaha iyo ilaalinta badqabka shacabka reer Puntland. Todobo, waxaa la hirgelinayaa nidaamka xisbiyada badan iyada oo la bilaabayo fulinta qorshaha ka hor inta uusan dhammaan sanadka 2019. Sideed, xukuumaddu waxay ahamiyad gaar ah siinaysaa tayeynta iyo tayeynta hay'adaha dowladda dhinacyada ba dhammaystirka xeerarka siyaasadda iyo habraacyada kale ee muhiimka u ah hay'ad walba oo dowli ah ca awoodsiinta iyo u soo daadajinta awoodaha ay xaq u leeyihiin arrimaha federaalka oo raadiyo u dirtay su'aalka weydiiyey qaabka ay ula shaqeynayaan ayuu ka hadlay dastuur baa wadanku leeyahay qabyaca oo ku meel gaara isaga ayaa caddaynaya oo qaba wax kasta oo masiir ah oo wadanka quseeya inay ka wada tashadaan dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah waxa weeye waxaan xaq u leenahay go'aamada iyo wax kasta oo saameyn ku leh danaha dhulka dadka reer Puntland inaan qayb ka ahaano siday xaq ugu leeyihiin dowladda goboleedyada kale ama dowladaha kale xubnaha ka ah dowladda federaalka doorashooyinka Puntland oo lagu galo qof iyo cod ayaa muhiimad weyn u leh qorshaha xukuumadda Puntland sida uu sheegayo wasiir Cabdiqafar Xange doorashada Puntland oo hal qof iyo hal cod ah dabcan ma dhacayso ilaa iyo doorashada dambe xilligeeda la gaaro madaxweynuhuna wuu caddeeyey anigu hadda afkii dowladda ku hadlayana waa caddeynayaa mudnaanta labaad marka laga soo tago midda amniga waxaa noo leh in dalkan doorasho ku timaada nidaamka xisaabta badan in la geliyo tillaabooyin iyo habraacyo badan oo la qaadi doono baa jira waxaa ka mid ah haddaan mid tusaale soo qaato inaan degmooyinka qaarkood ku sii bilowno tijaabo ahaan in la qabto doorashooyinka loo yaqaano doorashooyinka dowladaha hoose in lagu qabto nidaamkaas axsaabta iyo hal qof hal cod waxay ka qayb ka tahay qorshaha guud oo waddanka doorasho lagu gelinayo dadaallo badan baanan u gelinaa hadduu alla idmo Khadar Cabdi Ismaaciil warbaahinta Daljir Garow shirkadaha ganacsiga ee magaalada Buurdan leh ayaa bilaabay inay lacag ku biiriyaan dhismaha waddada laamiga ah ee dhex marta magaalada Buurtinle wariyaheenna Axmed Maxamed Nadiif ayaa warbixintaasi inoo diyaariyey mas-uuliyiinta shirkadda Mahigaan oo ah shirkad dhinaca biyaha ayaa maanta guddiga dhismaha waddada magaalada Buurtinle ku wareejiyey lacag $100,000 mas-uuliyiinta shirkaddaasi Mahigaan oo ka hadlay munaasabadda lacagta ay ku wareejinayaan ayaa sheegay in shirkaddu ay shaqaynayso maba ay jirto 3 bilood oo kaliya sidaasi darteedna ay go'aansadeen inay ka qayb qaataan dhismaha iyo horumarinta waddada dhex marta gudaha magaalada Puntland. Munaasabadan qaaliga ah oo maanta aan taaganahay waa munaasabad ay isugu yeertay shirkadda biyaha ee Mahigaan, dadweynaha iyo ganacsatada iyo waxgaradka reer Puntland, taasoo ay ku gudbinayso contribution-keedii ay kaga qayb qaadan lahayd dhismaha waddada laamiga ee dhex marta magaalada Puntland. Contribution-kaasoo runtii aan ahayn mid aad u tiro badan. Shirkaduna ay tahay shirkad bilow ah oo shaqadeedu aan filayo inay wax ka yar 3 bilood ama 4 bilood ay shaqeynaysay
يعني وحاويان وحي لوغبانا أو شرق لوغبانا هدو لقرنا يعني إني غيب وين أما كيلومتر يوحل من دقاتي أحيد شرق ده هكالنا وحن كريتشين أساسا سوكرا إني مارتكوة قامري أي غيب تلقاتان إن شاء الله لكن أنه كشرق ده هن مهيجان هن وحانو ساك دونينا إن أنه قدقة هورمارين تايد اسمها اللامي قد دقمدة بورتين لكوريا چندو أدون لعقيد وقارة يشان كنا دولار لعقتا سوعان رمنا إن أنه كوريا چندو قدقة هورمارين تايد قدوم بيو هودا أولا ياشا ديگان كان نبا دوننا دا بليس كا فقا خيار تايد هالكان چوغة دمان تايد قب چود كا هادان إن الشرقدو غندة دي لعقيد لوغو تلقل إن كا غيب غاتو مشروع هورمارين تايد دقمدة أور دان شان كنا دولارنا نسيو فشال أوري چندو جلسة كلنا وحامر أسباب داسي كهل للعقد هسينو قدوميسون الدوويي مسؤولين تاش قديقة أهيق عانتو كهير اسمها ودد داسي إبورتين لأ وقدم بينتنا وحامر أسباب داسو قبقبقية مسؤولين كترسان دقمدا وسيو وين وقم بحادنقى شركة دمهيقان ما انتو أمالنا ناقا قديها فرحات بغن الله سابتو أهو حاوي وشركة دي وقوه رهيسي وعصي كسو جوابته وحان لان هاي شركة دمهيقان ilaahay wax khair qaba ha ugu bedelo lacagta 5000 oo aan ku calaymanay anagoo ku talagalayna inay tahay shirkad 3 bilood shaqeynaysay baan waxaan ugu talagalnay inay 5000 ay noogu deeqdo ilaahay mahadi iyo isxilqaan badan oo ayagu ay sameeyeen waxaan noo soo ragashay inay u soo ragashay inay lacagta saakan ugu wada sheeshan 5000 ahayd waanu kala wareegnay waxaanu leenahay ilaahay meel qeesh ka soo baxsheen ilaahay barakaha u galiyo waxa khair qabana ilaahay ha ugu bedelo mahiigan ay sameeyay oo kale ay noo soo hormaray insha Allah waxaan ka jeeyay dhamaan jaaliyadaha dibadda jira iyo kuwa ganacsatada oo dalka jooga iyo qaybaha kala duwan oo dhan oo Soomaaliyeed gaar ahaan Puntland gaar ahaan Portland waxaan leenahay meel aad joogtaan baa arinta ka soo qayb gala masuuliyiinta ee kambaniga mahiigan meesha aad ka soo saadheen wax qeyb kale Allah idin ku bedelo wax badan baad Portland ka farxiseen oo biyo muddo laga qoosay aad keenteen maanta waxaad ka qayb qaadateen lacagtii lagu hormarin lahaa wadada dhexdeeda waa in ka mahadcelinayna waxaan u mahadcelinayaa gudiga horumarinta degmada oo had iyo goor u taagan sidii ay u dhameystiri lahaayeen ugana dhabeyn lahaayeen riyadii aanu damacsanayn oo ahayd ismaha laamigaas saad u jeedaan waa rag wada mashquul ah xalay 6 saac iyo bar laamiga taagnaayay waxay la shaqeynayeen cagafta shaqada wada isla markaas shir bay ka soo baxeen waxaan rabnaa guud ahaan in loo duceeyo gudigaas in Ilaahay shaqadaan u fududeeyo ayagana ajir xasan Allah ka siiyo marka waxaan u baaq u dirayaa shirkadaha magaalada ee lacagta gudigu ku qoray sida mahiigan ay u casuntay bulshada reer Murtila iyo gudigu ee lacagta u baxsheen in ayagana u baxshaan waana ka rajaynaynaa inay bixin doonaan insha Allah waan ku sii adkeynaynaa aad iyo aad shirkadda mahiigan ayaa lacagtan maanta wareejisay oo gaaraysa $5,000 waxay sheegeen inay uga qayb qaadanayaan dhismaha wadada waxaana dhinaca kale ay ugu baaqeen shirkadaha iyaga ka daada weyn kana lacagta badan inay ka qayb qaataan dhismaha iyo horumarinta wadada degmada Burtinle Axmed Maxamed Nadiif warbaahinta Daljir garow haatan wararkii dibadda diyaaradii dhawaan ku dhacday dalkaas Ethiopia ayaa nooceeda waxaa laga madnoocay adduunka sida uu warbixintan inooga hayo Khadar Cawl Ismaaciil wadamo badan oo dunida ah ayaa mamnuucay adeegsiga diyaaradaha ay sameeyso shirkadda Boeing ee Boeing 737 MAX 8 iyo 9 dalalka Mareykanka, Canada, Jarmalka iyo Faransiiska ayaa isku mar ku dhawaaqay in la joojiyo duulimaadada diyaaradaha Boeing 737 MAX 8 iyo 9 arrintan ayaa timid kadib markii muddo 6 bilood gudahooda laba shil oo aad u waaweyn ay khasaare badan dhaliyay ay galeen laba diyaaradood oo mid tahay diyaaradda Ethiopian Airlines ee xadii la soo dhaafay ku burburtay dalka Ethiopia ayna ku dhinteen 157 qof oo saarnaa halka diyaaradda kalena ahayd diyaaradda Lion Airlines oo laga lahaa dalka Indonesia taasoo bishii October shil ay gashay ay ku dhinteen ku dhawaad 200 oo qof hay'adda duulimaadyada maamusha ee Mareykanka magaceedana loo soo gaabiyo FAA Federal Aviation Administration ayaa xilli hore go'aamisay in la joojiyo dhammaan duulimaadyada shirkadda Boeing 737 Boeing 737 MAX 8 iyo 9 madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo shir saxaafadeed qabtay ayaa sheegay in waddanka Mareykanka ay ka mamnuuc yihiin duulimaadyada ay sameeyaan diyaaradaha Boeing 737 MAX 8 iyo 9
all of those who lost loved ones, to their friends, to their families in both the Ethiopian and the Lion. ugu horeyn waxaan uga tacsiinayaa dhammaan kuwa eheladooda ku waayay shilka diyaaradda Ethiopian Airlines, dhammaan saaxiibada ehelada iyo wadamadooda guud ahaan tacsidaas ayaan la wadaagayaa. waxaan doonaynaa inaan soo saarno amar deg deg ah oo mamnuucaya dhammaan duulimaadyada 737 MAX ITN9, ayuu yiri madaxweyne Trump. isagoo hadalkaasi sii wata ayuu sheegay in shirkadda Boeing ay ka sugayaan jawaab cad oo ku aadan sababta shilalkani u soo bateen iyo waxa sababaya. Boeing waa shirkad aad iyo aad cajiib u ah, waxay hadda u shaqaysaa si aad iyo aad u adag. Hadda waxaan rajaynaynaa inay si degdeg ah u imaanto jawaab cad. labada diyaaradood ee lix bilood gudahood shilal culus galay darteed ayaa keentay adduunku inay su'aalo iska weydiiyaan naqshada cusub ee shirkadda Boeing ay soo saartay sannadkii 2017, taasoo ka mid ahayd shirkadaha ugu cusub caalamka, balse tani waxay si weyn hoos ugu riday suuqii ganacsiga shirkadda Boeing oo hadda u muuqda inay gebi ahaanba meesha ka saari karto soo saaridda diyaaradda magaceedu yahay Boeing 737-8. dawadayaal, guud ahaan ayaa gebi ahaanba intaasan kusoo gebagabayneynaa warkii caweysnimo aad ka dhigayska daawanayseen warbaahinta Daljar. intaan warkan warka xiga ku kulmi doono nabadgelyo.